السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هي أنا عادي أتكون جعلة ما شاء الله وإن سلامي دمنتينا وحلا دي وح قروح بدن دي أم ألماس دي وح قروح بدن دي ما شاء الله وباتي وح أجيدان رح تولين كمالهان وبعويني ما شاء الله إن بعادي هين ويان وأجيدان سسوق قروح بدنيا ما شاء الله. والله هي قاعدة أتكون جعلة ما شاء الله ويدي حسي إقرار النقطة إن الله هي آدي أد بينكو أنا كوجو حيصير رونتي حاليا أنت حنوصل إلى عافية أنت عافية ما تكبتن إلى عمر دير عبادة سنة سيو أنت أولاد أنت إلى أولاد هسيو أنت أولاد هستن حاليا هاي أولاد دين إلى هذين بركة ما شاء الله إن أولاد دين صالحين الله هذين كجديكو أنت دي ما تلاه من حارس تو الدين تنا الدنيا آخر إلى أجرجارو ولا على هاي ألبتن وباتيا شهادة كور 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 بريغان بزنس بلا ما ينجري جري عمل واي een wasku company waa ku jeeyna kiiman jireen ku isku soo aruray maaha ma sha Allah inaba caadi maaha baatiga caadi uu isku soo ordaaya uu isku soo aruura wuuna dhaqmaa kan ma dhaqmaa ma sha Allah saan waay saanu u qurux badan yahay alxamdulillaah marka walaalahayga aad iyo aad ku jeclahay bal fiiri kalarada uu kala yeeyay isid uu qurux badan yahay ma sha Allah inaba caadi maahan saana baati lagu yaa ma fahanteen soo waxaan leeyahay yaan laga dhameysanin soo dhawow qalbi furan gacmo furan ku soo dhawow markii hore daday waxa subscribe saar kan balad ka taasi waxa walba cusub soo wada awishin insha Allah walaalahayga een ma sha Allah commentation quruxda badan dhiirigelintiin aad baan idinkaga mahadcelinaya waa iska dareemi kartiin inaan busy ahay busygana halku ka socdo waa ogtiin ma sha Allah idinku baa idin adeegaya idinku baa idin maqanahay markaa waxaan leeyahay la isu qabanin yaan la kala ordeyn hal isu soo ordo een inta cusubna soo dhawaato intii hore si joogto deweeb weeb ayagiya bi iskala channelkii oo wada leen oo wada qaybsaneena dhamaanteen markaa u jeedaan afaraan yar laga dhameysanin afar barkin mootaano laba barkin bay wataan waa u jeedin dhaxdana tulin kama laha waa free size weeyaan ma sha Allah inaba caadi maahan adban aniga oga helay adban u jeclaaday soo wax qurux badan waa in la jeclaa ma fahanteen markaa waxaan leeyahay yaan laga dhameysanin hadii laga dhameystahay eedinaan ku leeyahay wallahi inaba caadi maahan ma sha Allah saana u yana intana u kala dardaran yihiin saana u qurux badan yihiin een marka mar waa romantic mar ba waa si hata ee baatiga hada ka hor hata dho qaar ba kaga jira marka waxaan leeyahay yaan la idin ka dhameysanin ehe soo yaa waan idin leeyahay ma sha Allah waan u jeedaan sida u qurux badan yahay inaba caadi ma kuwalba kan qaadan lahaa kan kalwa ka sii daran yahay waana baati leela maraya ma sha Allah baad sa u qurux badan wana mid soo maray waa kanade waa ujeedan waana weyn yahay ujeedin han sirtay 5y 6 lagu talagalay ujeedin 6 by 6 way kulli waa arkaysin ma sha Allah inaba caadi ma ahan soo waxaan leeyahay idin ka dhameysanin ku soo yaa hadii laga dhameysto hadhow hay idinan ku leey ma sha Allah saanay u qurux badan yihiin saanay u macaan yihiin inaba caadi ma aha marka waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh insha Allah hadduu Allah awood la idmo wixii cusub oo dhan oo idin la soo socodsiin doona ee maalmaha mashquulkayga iska batay waa u jeedaan inaba caadi ma inta waa wada baati waa arkaysiin baatiga kasta oo baatiga kale waa ka daran yahay baati hata ma aad fiis ka maal dhaa mariyo cuslaa waaye oo aad u culus yihiin adu waa fiis ka waay baati oo fiis ka ee waay ma sha Allah waa u jeedin sidoo shulshul ku leeyahay inaba caadi ma ahan marka walaalahayga sharafta leh waa ka sabar kimiyash kuma jiraan qorkan ka saaray oo kaliye dharki soo aruurnay ma aha dharki isku iimaanay ma ahan waa dharki free ka haweeyaan een horeyna waa u taqaaneen intii hore oo go'yaashi hore baatiga ay gadan jireen ee markuu arkaysin afaari hore aan soo celi iyo afaari qurux badan baa u jeedan markuu waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh aad baan idin jeclaway jacaylkiina lama soo koobi karo ma sha Allah amiro hay maxaleeda salaam asxaabta maxaleeda waa in salaame de maabsane waa wareeg walba ka kala waa ka darinaya walaa waa in salaam de hooy waa salaam kan anigu ee daahi ay xirnaay u soo shishabey mistreen ama ku yaa caale ma sha Allah amiro ma salaame hay salaam heeno waa salaame salaante waa in salaam de si fiican u dhe waa salaam subscribe sara de subscribe sara like ku dhufta de like dhufta share dhaha de share dhaha wa ma santiin de wa ma santiin amiro sana kuma santiin de sana tusan
waxaan ku sheegay duq duqda hindida ma aragto oo I love you dhehaysa u egta gabadhaan I love you dheh hooy dheh Pero hooyo hooyo I love you dheh I love you I love you dheh baatigan waa taqaanin kii hore hore waayo waayo xasuusiyo iyo alxamdulillah joo xasuusiyo ma fahanteen waa kaasa haddana ibgaarayaasha halkeen ma fahanteen waa kana kulay baatiga mid walba mid kale waa ka daran yani waxyahaas waaweyn sirtal saaraa biig soo dhaxbaxeen amiir soo qurux badno qurux badno ushaq baalbu qurux badan ku soo ordalay balta to soorta duufte oo turux badan yahay samaan wallahi bil aan ay taaf yu ari ya khay I love you ma sha Allah ma aus fi aan baad me to da e to I love you I love you a romantic ina ma ka sa love ma hay naga ma qamba love weeyaan ma garateen Masha Allah u jeedan loofki waa kasa oo dhameystiran waa arkiisin ee nabaala wax duubay saxan ku dhah Masha Allah nabal qurux idin soo duubtay asay waxay sameysan ku dhah fuulay ka soo qol dhamta qaniidka abkay barkino wuxuu dhanbay soo wada gidsi arbay dhar simira ku taxat ya ilaahno destale Masha Allah shilmaad ka fiir lacagta hada dhulka ku daadisay ee lacagta xanshida fiir shilmaadki sirt qorsare kabta si ku turto ka saw xas walaata shin ma sha Allah nimal qurux waa mahadsan tahay haday ba duubtay shaqala ma laa qadar dhaqo ku jir ma fahanteen iida oo dhiiba iidana waa kaasa ya afayr salaaga baqal da islaama hor isku si dhaafin intii muslim ilaahay ka hayo intii adoon ilaahay oo dhan anagan ilaahay anaga hayo waa kaasa romantic quruxda badnaa ee taqaaneen dewa ka sasada oo quruxda badan marka walaalahayga sharafta leh waxa idin leey mashaallah ee maqnaashaan xumaan kuma maqni walaalahayga ma idin naciib waa idin jeclahay ina mar walba idin la jooga jecla laakiin dibku waxa way kan ina aan isku feereeyo ku fiicano tiribki hore bariga hore dhor jeer u dhaafay moqta soo tiribkan habad ko inaan dafa waayo waayo haduu i dhaafay dewa halis sama marka inuu i dhaafo maraw aan baha jiyan leena faan leey goyash ma ka ilka gada gurigeygan ku dhawu dumay u dumay go meelanka istaagan garan la habadki quruxsan boo si dafaane isku roon maru qataal la ma fahantin ha ambareera leey haajiya leey markay ina suroonaado way ma hoon wuxuu